morning Zurich subax wanaagsan asxaabteeda meel kasta joogtiin ku soo dhawaada channelkeygi waa walaalkeena Abdullayon oo ku sugan wadanka Switzerland ee magaalada Zurich aan ka deganahay hadda xaaladan waxaan ku sugunahay trainka korkiisa train waxaan ku sii socdaa wadanka Netherlands arinta maanta way ku duwan tahay waqtigii hore waxaan ku bixi jiray diyaarad doon baabuur maanta xaaladan la joogo waxaan ku bixi doonaa ilaa hadii la gaarsiiyo hadda aan ku sugunahay train oo trainkan qaadi doono 8 saac gudahiis ilaa hadii la gaarsiiyo waxaan mari doonaa wadanka Germany magaalada Frankfurt la dhahayo Frankfurt ka bacdi waa ka bedeli doonaa wuxuuna isii geyn doonaa ilaa hadii la gaarsiiyo Rotterdam insha Allah ilaa hadii la gaarsiiyo safarkayga wuxuu qaadi doonaa 8 saac ilaa hadii la gaarsiiyo fadlan asxaabteeda meel kasta joogtiin ila wadaaga asxaabteedii mar labaad ku soo dhawaada weli waxaan ku sugannahay magaalada Basel Basel waa gobol ka mid ah wadanka Switzerland waxayna daris la tahay wadanka Germany Basel waxay xigtaa dhinaca qaybta Jarmalka waxay daris la tahay wadanka Germany iyo Faransiiska laba wadan ay daris la tahay wadanka gobolkan Basel waxay ku hadlaan luqadda Jarmalka ah babalishkeed waa adiga almost 600 kun waxay caan ku tahay gobolka Basel ee wadanka Switzerland waxay soo saaraan daawooyin soo saaraan labada shirkad saddexda shirkad ugu weyn adduunka ku yaala oo la dhahayo shirkadan Roche iyo shirkadan la dhahayo Novartis waxay soo saaraan daawooyinka ugu fiican Switzerland Basel waxay gobolkan Basel waxay caan ku yihiin waa dad fufuran waa gobol fufuran majority waxaa degan adiga integration waa isku jiraa laakiin waxaa u badan Turkiga iyo waxaa u badan dadkan oo qaybtan Jarmalka ka soo galaan fadlan nolo wadaaga gobolka Basel hadda waxaan soo gudubnay wadanka Switzerland waa ka soo baxnay waxaan ku jirnaa wadanka Germany Baden Basel la dhahayo adiga waxay u dhaxeysaa in 10 minutes wax ka yar ay u dhaxeysaa jaab waa soo ka soo tagnay gobolka Basel ee wadanka Switzerland nolo wadaaga waxaan wiili ku sugnahay aan soo gudubnay gobolka Basel ee wadanka Switzerland waxaan ku sugnahay wadanka Germany ee ku soo dhawaada asxaabteedii asxaabteedii ana mar labaad ku soo laabtay waxaan aad u la yaabanahay wadamada Afrika markay joogtid ama Aasiyaanka adigoo visa haysatid qorta laga qabsanaa oo lagugu dhagaa meeshaan wallahi wadanka wadan waa soo galay Swisskan ka soo baxay Jarmalkan soo galay wax liima weydinin fadlan haddana waxaan joogaa Frankfurt waxaan ku sii socdaa wadanka Netherlands saa u bedeshto tren kale fadlan nolo wadaaga Welcome Rotterdam Central waxaan soo caga dhigtay magaalada Rotterdam ee wadanka Holland ama Netherlands si loo yaqaano
سي ساك وصوب حي رايد ناو إلهي يكسو قلي الحمد لله حدن صدقي وحان كسو قناها ترين ستيشن رودردام ودنك هولندا كسو دبادة سحابتي دي دالة نغمو غضاء الحمد لله it's amazing ودنك كان وقتك كسو آدي وحان كسو آدي ملكست هرين لوكداون واي كسو دبادة سيدي زوريخ مقالة دا عان كسو بحي إلا حدا قف دوكومنت يوي دي ملاحا ودامك كان يوروب وحي كفي عيهن شنغن والسكو دح سعونا قف وحكو ديناس ملاحا سوماليا مقدشو أفقوي ما آذي كرتد أفقوي مارك ما آذي كرتد قريولي ما آذي كرتد أصحابتي دي كسو دبا دا رودردام مقالة دا هولندا أما نيدلاند إن شاء الله فضلاً أصحابتي ذي ملكست أجوكتين إلي وذاقة في ديال بدنا روا قول كان أما ودن كان رودردام لدى هاي إن أنقسمي إلهي هدين قارسيو فضلاً يسابورت كريا يسابسكرايب كريا كومان إيسو خورا ما شاء الله مقالة ذا أدونك أغفي عن ودمانك أدونك أغفي عن مالاها أغفرح بدنا نيكي دونا فلوك في عنا نيسمي دونا إن شاء الله ما داما باي تام كسوكالي ودنك ملك سو حر حرية هاي بليز شير كري إيه شير كري سبسكرايب إيكو سمايا وحي كومان إيسو خوري سنة إيسو خورا بليز سبسكرايب تو ماي جانل أنيغو إدين لحايو حبيب وناكسن أسحابتي دي ملك استعجوتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.